وسيركي هوري اي ورفافنت اي سومالي لان بوبا يوسف دعالي ايا وكور بحيي فرقيقا اودح ايا سيدا مركي هوري لو اديك سنجري شنطة سوماليات اي حلقان سيدا لو اديك سدو وربحنتان وحا سوتري وريهينا لقمان محمد فارح قرا عبد الرحمن يوسف بوبي او كميدا سياسيين تريير سوماليلان ايا وحو فافاهين كبحي استعمال كويدا سوماليات وحانو شاقين ان مدى سوماليات تايشن دولودود ساان اتشرين عيد حقولا ان اي كوهاد الشمقع او مدى سوماليات سوماليدون تايشن دولودود اسمان وربحين كوبان اما شر كوبان وكو سابسان ميدان كيريادا سومالي اريادا سوماليا دي مدنمو مقال كسره اريده من نوعية سوماليات وحي يرغون مقدان لما اريده سوماليات هل يده قاركوتس وحي نقدان دوين لسكيب بانتو لبحن ارهر سوماليا كثلافتين كريلايهين وايكو العلم تود يسكو ماويليان سيدي هورا الله شاقنا ماويلو مبوكسي سميلو بوكتا وما بيسم مدى دال مرقادة فالهدى ويردن ان دليل عدو رادنو انو اول لغدن حنون حبت قاد انا سومالي وامقع اي وداغان دادك سومالي ادمالي اتشوغان با وحددك كلمية افك الدين تردقن كدهيغان كا عادوني كدسماها تشيركا ميدوبكا ايا وحياه بغان وقالي دادكا سيدقال لدينسا وقيسكا افركا كويال اي كو دقين مركا امام السياسي او دولدين نقطو وحمد ايام اتشرو وحان او كالبحان جمهوريه سومالي جمهوريه فدرالكا سوماليا جمهورية جبوتية وقومية كانوا كنو ليهين دولة ديغانك سومالي دا ايتوبيا ايه قولك وقوي بريا دالك كينيا او داد سومالية ديغيهين وحا انتا سورا عبو شويك سومالية دا كو كلا نول دالال بدل وكلا وادو كانوا كنو لناي كاترسان سومالي ايه سومالية داد كاس اوردن ايه وداغا اما هوحو غارا او كوتو وحيران خير سومالية سومالية واحد ديغن oo ku nool reer Soomaaliya ama Soomaalida Soomaaliya oo ka mid ah Soomaalida waxay u dowladaha ama maamulo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay sidaas tahay waxa ka reebanay inay sheegtaan dowladda Soomaaliyeed in la Soomaali meel ay joogto dowladu ma wadaahe waa mararka marka ay ereyadan xanuunka noqonayaan waxay kugu dhiga barjeynayaan dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed labi toddobaatan guulaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo tusbax taxan oo aynaan ka gayoonayn haddii aynu halkan ku tiriyaysnaano sidaas ayaga oo aan dalkoodii iyo dadkoodii midnaba hanan u sheeganayaan Soomaali oo dhan oo Ilaahay badiyey magacoodana ku hadlaan kuna qaraabtaan ereyga midnimo isagoo wax jira ma aha ee waa magac la been abuuray sagaashannadii 1996kii waxaa dhacay israac ama isku dar ay isugu tageen Soomaaliland iyo Soomaaliya iyagoo raadinaya midaynta shanta Soomaaliyeed oo beryaha kala ahaa Soomaaliland Soomaaliya Jabuuti Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed iyo gobolka NFD ee Kenya waa fikrad ay aaminsanaayeen oo ay ka midaysnaayeen dadka Soomaaliyeed meel ay joogeenba si riyadaas loo rumeeyo ayay isugu darsameen ama isu raaceen Soomaaliland iyo Soomaaliya geeddi-socodkaasi wuxuu ahaa israac ama isku dar dunidiisu ahayd in la xaqiijiyo midnimada Soomaaliyeed oo shan qaybood ahayd sida ay tilmaamaysay xidigta cad ee calanka buluugiga ku xardhanay sidaas darteed arrinta midnimadu waa arrin u taala shantii Soomaaliyeed ee ku hadaaqi jiray arrinta israaca ama isku darkuna waa arrin u taal Soomaaliland iyo Soomaaliya inaysan weynin ogee laax laga jari maayo Luqmaan Maxamed Faarax Telefishinka Caalamiga Soomaali Cable Hargeysa.